بسم الله الرحمن الرحيم وحان شركان جرائد وقبانيا إن آن كخضلو هذا الكيمان تأي جيريين مدحينا حلكي سلامادي إيه قدوميه هوري كلها شعبك كاسو هنتي حنبارسنا ديلو يدرين أدوي سيدا الله سعوتان مدحينا مدحيلات كي سلامادي وحالوية قانا إنو كدح هضلو دات كالي sidaas daradeed waxaan rabaa inaan hadalkaan diirada ku saaro khudbadii uu jeediyay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka oo runtii ah fariinta saxda ah ee madaxweynaha madaxweynadkiisa dhamaaday oo u diray dadka Soomaaliyeed ee inta siyaasadda ku hoolan intaba gudoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal wuxuu sheegay in konton iyo shan maalin lagu soo doortay 24 xildhibaan أفر لا تنحل لما إلا الدورتو إني قادتي كنتون إيو شن مالين وحوك لو شاقي إسلا خطبدي سكو شاقي إن هشيز كي طبان إتدبدي دي سبتمبر وكو أجي هاي لباكون لباتنكا لباكون إي لباتن إي كو إكهر سنتا هاي وحكير أسبوع وحوك لو حكتي قدب كسد حدا هشيز كاس ديقايا إن هاي أدها الدستوريقا وقلا شعبك كو جيرو ama baarlamaanka aan dhahne ay sidiisa u sii jirayaan wuxuu kala sheegay in qodobkaas number 30 aanan marna laga jixijixi doonin oo jiritaankiisa oo jiri doono taas meeshaas waxa ka cad in usbuuc harsan aan golaha shacabka lagu soo dhameystiri karin heshiiskan uu ku egyahay usbuuc kaliya ay u dhiman tahay baarlamaanka iyo golaha shacabkana uu sii shaqeyn doono inta laga helayo golaha shacab ama baarlamaan la soo doortay intaasoo lagu daray dibindaabyada maalmahan ka socotay madaxtooyada filla Soomaaliya ay wada ee ka dhanka ah ra'iisul wasaare Roble oo marna asaga lagu tuhmay in uu hantidii qaranka boobay marna laga hor yimid guddigii xalinta khilaafaadka ee uu asaga isku dayay inay markay ku gabood faleen awoodu la siiyay oo saxo oo aan ognahay in hadda ay madaxtooyada u degan yihiin hotel kamid hotelada magaalada Muqdisho maalin kastana la isku dayayo xubno kamid guddiga xalinta khilaafaadka in lagu biiriyo xubnihii laga saaray guddiga oo la yiraahdo xubnihii laga saaray guddiga ayaa sharci ah waxaan ognahay filla Soomaaliyana inay ku hawlan tahay aruursiga ciidanka dalacsiinta saraakiil iyo u diyaar garowga marxaladda soo socota waxaan kala ognahay oo dadka Soomaaliyeed ay ogyihiin in villa Soomaaliya ay ku hawlan tahay in la baajiyo shirka wadatashiga qaran ee loo asteeyay ama loo mudeeyay in lagu saxo geedi socodka doorashooyinka ama inay baajiyaan ama inay fashiliyaan natiijada shirka markay istaa dhacdana loo noqdo hadalkii uu sheegay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal ee ah baarlamaanka in la shiriyo ra'iisul wasaarahana lagu eedeeyo inuu ku fashilmay doorashadii inuu qabto iyo xilkeedii halkaana uu farmaajo asagoo sharci la'aan hal sano xafiiska ku joogay canshuurta dalka iyo ciidanka dalka iyo awoodda dalkana sharci darro hadda ugu fadhiyo uu ku doonayo inuu halkaas ku sameeyo inqilaabkii wejigii labaad ee inqilaabka halkaas uu ka abaabulo waxaan uga digaynaa madaxweynaha madaxweynadkiisa dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee ku caanbaxay inuu dibindaabyada farmaajo markasta qayb ka noqdo iyo dowlad goboleedyada og ama ku aan ogeyn waxaa laga yaabaa qaarkood ficilada ay sameynayaan iyagoon ogeyn inay asaga u danaynayaan qaarnaba ay ogyihiin iyo dadka soomaaliyeed ee stakeholderiska ah ama siyaasadda ku lugta leh qayb kasta ay yihiinba in arrintaas laga digtoonaado waan ku celinayaa 10 jeer hore waa u sheegay maxamed abdullahi farmaajo doorasho si nadiifa loogu tartamayo intuu xilka hayeena weligiis dalka kama dhicin intii hadda uu doorashada bilaabatayna ma dhicin mana doonayo inay dhacdo laakiin hadalka afgobaasiga ah ee idaacadda maanta noo soo mariyay ee uu doonayo doorasho xalaala oo wanaagsan oo dadku u siman yihiin waxaa lagu magacaabaa crocodileteer oo hintii xaaska la yiraahdaa risaaladiisa ama fariintiisa dhabta ah wuxuu u soo dhiibay
محمد مرسل dadka soomaaliyeedna way soo dhaafeen inuu dagi karo sababtoo ah intaas oo jeer ayuu isku maskiiniyay daacad isaga dhigay oo nalahaa nin daacadaan ahay dalkaan u roon ahay mar kastana wuxuu caado u ah inuu dad kale ka soo dhex hadlo marka uu leeyahay heshiiska sebtembar waa laga fekeray 17-kii sebtembar waa laga fekeray waa aada baa looga baaraandegay asaga unbaa baarlamaanka asagoo ka khudbeynaya ayuu yidhi heshiiskan waxaa soo qortay madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada marka maalinba dantiisa siday tahay ayuu u dhigayaa wax ka jirana ma leh fariinta rasmiga ah ee maanta uuna soo gaarsiiyeyna wuxuu soo marsiiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka isagu runtii ra-iisul wasaarihii horena si sharci darraa ku riday wax kasta oo sharci darraa oo farmaajo samaynayana ku lug leh markii mooshinka laga keenay farmaajo sharcigaana diiday oo markuu ka soo cararay ku noqday dibindaabyadaas ay farmaajiyay isaga wadaan waxaan uga digaynaa ra-iisul wasaare Roble arrintaas inuu ka foojignaado oo aan lagu gaadin sidii hadda ka hor loo gaaday ra-iisul wasaarayaashii isaga ka horreeyey. Midda kale waxaan uga digaynaa dowlad goboleedyada walaalayaalow maanta mas-uuliyadda haysiin dalkan xilaa inka saaran hay-adda fulinta ah ee sharciga ah ee maanta dalka ka jirta mandate-ka haysta waa idinka war kuwiina farmaajo la shaqeeyow maanta waa maalin tabarad leedihiin waxaa imaan doonta maalin aadan tabar lahayn laakiin tala ah haysaan laakiin maanta waxaa muuqata inaad tabar leedihiin laakiin tala aad haynin farmaajo iyo kooxda yar ee filla soomaaliya kula xareysan ee dibindaabyada iyo shirqoolka iyo fidna dalka inuu galo ka shaqaynaysa ka waantooba dadaad ma tashaan deegaanaad ma tashaan soomaaliyaad ma tashaan wax u qalma dadkaas iyo deegaankaas iyo soomaali soo qaada maalin aan maanta ahayn idinkoo shallaayaya oo ninkaas ficilkiisa ka shallaayaya iyo waxa uu samaynayo haddaad ogtihiin haddaad ogeyna imaan doontaa shacabka soomaaliyeedna dhammaantood waxaan ugu baaqaynaa inay baraarugsanaadaan oo indhaha ay kala furaan ilaahayna waxaan u rajaynaya dalka inuu ka samata bixiyo shirqoolka iyo makriga iyo xumaanta oo ninkaas iyo kooxdiisa ay la maagan yihiin waxaan rajaynayaa in haddaan foojiganahay aan iska celi doono shartiisa laakiin annagoo kala daadsan inuu nagaado maaha waxaan ugu baaqayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka intaba in ay ka shaqeeyaan danta qaranka iyo midda dastuurka ah mas-uuliyadda amniga iyo doorashada waxay saaran tahay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha ha ku kadsoominina garaadaha beenta oo farmaajo ini siinayo ama ballanqaadyada uu nii samaynayo dhallinyaraa tihiin mustaqbal leh ka foojignaada dibindaabyada ninkaas uu wado dadka soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ka foojignaadaan oo ayna u diyaar garoobaan runtii marxalo adag ayaa soo socoto in ilaahay naga samata bixiyo dhammaanteenna aan ahaano kuwa u diyaarsan wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu